waxaan ilaahay ka rajaynayaa aniga dowlad xumada shacab xumada iga sii daran. Shacabi, madaxweynaha loo jeeda, wasiirkeena loo jeeda, maayilkeena loo jeeda, waan waxa damqaya wada damqayn ayaynu haysanaa. Berigii oon dheerayn aan u caawa waan ku fogaanay raaliga ahaada. Berigii Jacfar Nuberi uu dhacay dirna baan joogay. Gabagii dhowa mujaahid baan sameynayay, waxoogaa gelishaa buu ku daray roodhida. Kolkaasaa shacbigii dhammaa dhakhtar arday dumar haddii beedmaayo kuwii beeraa qodayay siday u dhammaayeen ayay suuqa u yaaceen. Kolkaasay siday u dhammaayeen madaxtooyadii isku shubeen ehelkad dul ka goostay ehelkabtar ayuu ka goostay u tegey uu ka dhoofay. Saasuu ku dhacay. Gabagii waxaan ku daray idaacadaha dhegaysta oo shacbiga dhiifi diriraya gabagii dhowaa mujaahid loo jiraba ku daray dhulubtiya ciriiriga waxaa ku dhaafsiiya dhudhuniyo laxaad wada jiro lagu dhaqaaqaayo idaacadaha dhegaysta oo shacbiga dhiiridiridaya wixii shalay khardoob iyo ka dhacay dhinacan suudaanta sixirka dhuunigoo yaro kornay ayaa dhidhif ka qaadeen. Kundi baarman, kubayaal dhargada, kuman dhirtaa jiifay iyo kuman dhakhaatiira oo dhibaha daaweeya iyo kuman iskuullada dhigta oo cilmiga dhexda iyo kuman dheg badan oo habla ah, kuman kaloo dhowr leh iyo kuman dhabeela caruurtii dhabarka soo saaray iyo kuman ku dhowrsaysan jiray iyo alla u dhiibay iyo kuman dhulku meedan jiray webiga dheegiisa iyo kuman dhutinaya iyo curyaan dhiir hadafiyo labood suuqyadii ba wada dhexyaceen. Askartu dhowr qof iyo koox yar bay dheemash ku eegeen. Intaasoo kun oo wada dhan oo dhan isu soo raacday dhabadunba looga lixdaa dowladu ma dhowaadaan. Waa dhigiin intaa lagu daydeen waa dhul sugaya. Haddii xamar dhexdeeda iyo caasimadda shicibku dhiileeyo oy koonfuri dhagaatiga furto iyo garabka loo dhuutay dhagahoodii qaataan barciyo dhoobada hargeysa oo dhan isu raacdaan toban cishaan idinku dhaafeen sidaa uu Nuberi u dhacay ayuu dhahaar ahaan lahay kaba dhagaatiya wuxuu leeyahay duu ku dhiirdaba. Waxa weeye madaxweynuhu anigu haddii uu mudan hadlo waa shacbiga ha kicin waa yaa dheegow ha war waxaan dadku nabad buu fadhiyaa dadka ka fadhiya hadduu og yahay shacbi wax wada damqayaan oo kacaya oodhe waxaanan la damqay dowladdu saamay noqoteen. Hadday xataa laba mucaarad labada mucaarad meel ku wada tiirsan yihiin oo idhan kasoo wada jeedaan dowladdu kuma dhacda sidaa. Markuu labadii mucaarad mid yidhaaho dowladdu way hagsantay kaasi muqdan muxuu sheegaya marka waxa weye waa laangare mucaaradka waa laangare marka odhutinaya de waxaan leeyahay dadka dhan ha loogu soo wada jeesto dadkeenna maanta haddii la ilaa gadbadda bariiskii waa $100 inay ka baktiyaan iyo inay siistaan mooyaane ma odhan karayaan. Maxay ku dhacday ma odhan karayaan sixir baararka maanta haku baray waa ogtay biyihii booyadu uma dhaamiso reerka aan taangi lahayn reerkii taangiga iibsan kari waaye 185 waa biraa taangi foosadu kuma shubaan. Reerkaasi wuxuu sameeyaa islaan taangi weyn oo 30 foosta qaada buuxsatay ayaa intee taniga ku joogay labadeed ka siisa culayska ugu weyn oo dhan wuxuu ku dhacaa reerkii loogu fikirsan ayuu culayska weyn oo dhan ku dhacaa oo tirigii 2500 soo siista wixii ay maalintii kulmiya qabsaday shanta boqol goon jireen wallaahi maanta shanta kun ma goynaya. Waxaa maamaxay lacagtii dollarkii dalka mih awal marka ariga laynaga iibsaday anigu soconayo wuu dhici jiray dollarku kulaasay dumarku urursan jireen islaamo hadhowta markuu ariga joogsado ayaa kontokonton kulugu kori jirtay dib uu jiray imika sabab u sii soconaya waa maxay waxaan u baynay halkii lagu fidi jiray meel kaleun buuxsay maku socdo dollarkeeda waxaan maqlayay habeen oo weyso shaqo maldiri
أي هبل وتحدي شقي وحولين كياسها وفريدها وقال هذا مريء أي كيرودي ما نسيت من الدليل وسي أصحاب الشعب سبحانه هل هذا هبل باشنا ذي تبارا ليه اللي بيقول الناس تكشر خلاص أصحاب النهضي وحول المجالس عن قديمة دي ما أنت هالكي أنا كان المجالين أنا قفصناي قديمة دي أنا كان لي أي خديفة وأيش الشهادة أي قصة ذي تيبا الله يروك قبري سبور حتى إسلام قولك كم يدحس جدازي أو كم ماشي قال قولك الحس ما هذا ملاين إسا نك إلا بران إلا لو يعدو شيء نقول الحياة ولا يعقل كل سنة أنا قوي يقعد له قال عبد الجهي أي بري كبي وحاركي تقول دي سجال كسرانك إكو ريسي ملثرية أيو عوار أيو سها إلى وصل من دانته ما كيو ملثرية قصيرة الكل كوار وين دامي